وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي الغدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. عن الصعبي بن جثامة وحلق وري الليفي رضي الله عنه أن رسول الله رسولك إلهي صلى الله عليه وسلم قال نبي إنه يريب الله وريي عليه الصلاة والسلام لا حما إلا لله ولرسوله لا حما شرم ومسغنان إلا لله إلهي مويئي ولرسوله رسولك شرما وحال إلى ذا حمدا وميل ضدك اللغة ممنوعي وضن خاص الله حرميي وضدك اللغة ديده دناها سمركا عامكا إيو حوالها زكدا إيو وحلا ميدا ميل ضدك الضاقة اللغة ديده ضدك لا تأمن لغة مركي ورانا ميل ملك بني آدم كدر أرسلي آنهاين وميل مباحة هاي تاسا مركا حمدا سوي سمين جرين نبي كان أبو سمي عليه الصلاة والسلام عمر عثمان يرقي مركا ضمبنا ويسمي مركا النبي عليه الصلاة والسلام إيو قفكي مركا خليفك إساهو إمامك المسلمين تاه والله قلي أي إنقو سميه مركا سو النبي قديدة هيانا وحي هاي باليري وقتي هورا نغن كوحوا هاي جاهلي نمكي مركا حوغا رقو دم دحضا كم دا وضياش واوين ومضحيوين تانين كستوى كمده مركي ميل او دقور ارقوراغا ايجي سايو كدواجين هايي مركاسو حولي ايجي دواقي سانتي لغم غلول ايمسو دواان كارو انا ايشر ماي سنتاي سداسا نبقو مركي ديدا عليه الصلاة والسلام لغن كاسو لدري لا حما إلا لله ولرسوله عن أبي ذر وعلى قوري قال وحير كنت وحنا مع النبي نبي عيسى صلى الله عليه وسلم فلما أبصر نبي مركو أركي يعني أحدا بورتوين أحد مركو نبي أركي عليه الصلاة والسلام قال وحير ما أحب أن أمجع لي أنه أحد تحول لي أني إنه وريق ذهبا حال يهي ذهب إنه نغض مجعلي يمكث ثم يمكث مركز نغاذو عندي أكتيدا منه ذهب كحق سدينار هل دينار وكنغاذو فوق ثلاثين صدح بري وحكا سرهيو إلا دينار هل دينار موية دينار كاسو رسده أنو دياريو لدين دين أنو دياريو موية ثم قال مركز النبي وحير عليه الصلاة والسلام الأكثرون هم الأقلون الأكثرون كوا بضن مالا من مال مال انتكا هم يقو الأقلون كوا يروي ثوابا من ثواب حق أجرق إلا من غفمه من كاسو قال بمعنى فعل إساق سميه بالمال مالك هكذا سيدانك سميه وهكذا سيدانك سميه وأشار وحور إشارة أبو شهاب إنك أبو شهاب ليرى هذا وحو إشارة بين يديه ارتيس عن يمينه من ارتيس وعن شماله بالحديث وقليل النبي وحير عليه الصلاة والسلام وقليل ما هم وهم كواسنا قليل كوا يروي ماذا زائد كذلك أما توكيد لقلة كذلك وقليل ما آت يري آت بأسيريهم وهم كواسنا قليل ما وآت يروي ذاتك أنت ما لله أسيي حقي حق أكله في ويريهم وقال وحير النبي عليه الصلاة والسلام ركا مكانك يا أبا در ماشى هذا الجوب وانا كو إيمانيه هاي صور راعي حتى أتيك أنت عنك أغي ماضي وتقدم النبي وهر مري غير بعيد ميل أنفقين ميل أن ديرين أيو نبي وهر مري فسمعت وحان مغلي صوتا صوت بان مغلي فأردت وحان دوني أن أتبعه أن أتيه للنبي غيرانو إيماضي أن دوني أتقو مركان صوت كي مغلي ثم ذكرت وحان حسوستي قوله نبي قولك سيوير مكانك حتى آتيك إلى أنك أغي ماذا
meeshaad joogtii aan xasuustay. Falamaa jaaa amarku nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, qultu waxaan idhi, yaa rasuula allaah, ilaahay rasuulkiisiiyow, alladii samictu, maa huwa alladii kii, waa maxay samictu aan maqlay, maa huwa alladii kii, muxuu ahaa samictu aan maqlay, aw amase qaala wuxuu yidhi, asawtu alladii samictu, maa huwa sawt, sawtku muxuu ahaa alladii kaasoo samictu aan maqlay. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yihi, wahal samicta, oo ma maqashay? Qultu waxaa yidhi, nacam, haa waan maqlay. Qaala markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aataani waxaa ii yimid jibriilu, jibriil baa ii yimid oo faqaala wuxuu yidhi, man maata, qofkii dhinta, man kaasoo min ummatika, ummadaada ka mida, laa yushriku, xaal uusan la wadaajinayn billaahi ilaahay shay-an, shay uusan la wadaajinayn dhinta, dakhala aljannata, jannada ayuu galayaa. Qultu waxaan idhi, buu yidhi marka Abuudar, haddaan ahay wain facala kadaa wakadaa, ayadkulu ljannata, ma iska gelayaa? Wain facala kadaa wakadaa, wain saraqa, wain zanaa, wain saraqadiyo. Riwaayad kalaasi tawdiixinaysa, wain zanaa, wain saraqa, oo haba zinaysto hana xadee, jannada ma gelayaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi marka, nacam, haa waa gelaya. Haduu dunuubtiisa haddii loo dhaafana, hadda waa gelaya maca saabiqiin, haddii aan loo dhaafinna maca laaxiqiin uu gelayaa. Markii dunuubtii laga soo gooyo, wixii uu galay ayuu galahayaa, lagu waarimaya cadaabku. wuxuu yidhi can abi dari, waxaa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi, kuntu waxaan ahaa maca nabiy nabigu ciisa sala allahu calayhi wasalam, falamaa absara, nebiga suubani markuu arkay, yacnii uxudan buu kala jeedaa marka, meesha uu arkayo waa buurta uxud. qaala wuxuu yidhi, maa uxibu, aanu ma jecli, annahu uxud, buurtani, taxawala, uxud inuu wareego, lii aniga, xaaluu isugnaada, dahaba, dahab inuu igu wareego, yamkuthu, uma yamkuthu, markaas uu nagaado, cindi agteeda uu ku nagaado, minuu daabkii, xaggiisa, diinaarun, hal diinaar, fawqa thalaata, saddex beri wax ka badan, buurtaas oo dhan ma jecli, intay dahab ii noqoto saddex beri wax ka badan inay gurigeyga diinaar kageed nagaado, ilaa diinaaran, diinaar mooye, diinaarko ursiduhu aan u kaydiye oo aan u diyaariyey lidaynin, dayn mooye, midaan dayn u diyaariye inaan ku bixiyo mooye, wax kale inay ku haraan gurigeyga ma jeclaan lahayn, buu yidhi. uma markaa kadib, qaala wuxuu yidhi, ala alaktharuuna, nebigu wuxuu yidhi, alaktharuuna maalan, kuwa maalka badani, humul aqalluuna sawaaban, kuwa ajriga yarwi, de maalkaa shuqlinaya hadduu xataa mu'min dhaba yahay, maalku daacadii buu ka shuqlinayaa, qofkan maalka yarina isaga lafdirkiisu waa qaaliban, wajaryun calalqaalib weeye, isagoo maalna haysan inuu daacadii ka tagana waa suuragal, laakiinse waxa weeyaan isagoo maal badan haysta inuu daacada uusan ka shuqlinna waa la arkaa, laakiin waa jaryun calalqaalib, sida qaalibka qofka maalka haysta waxaa shuqlinayo daacada inteeda badan ka shuqlinaya, maalkaba ka shuqlinaya. qofkan aan hantida haysani meesha uu u heli karayo wax markaasi badan oo cibaada ay u daaca oo waxbarasha inuu helo ayuu heli karayaa faa'iidiisa. markaasu wuxuu yidhi, alaktharuuna, kuwa badani, maalan min maalin maal intikaa, humul aqalluuna, kuwa marka yaraanta badan weeyaan oo yarbi, sawaaban min sawaabin, xagga ajriga, ilaa man, qof mooye waa laga soo reebay, mankaasoo qaala facala, sameeyey bilmaali maalkii, hakadaa wahakadaa, sidaan iyo sidaan maalkii ku sameeyey. wa ashaara, wuxuuna ishaaray abuu shihaabin, abuu shihaab wuxuu ishaaray min ruwaati alxadiidi ka midihi, bayna yaday hortiisa ayuu wuxuu ku ishaaray, can yamiinihi dhinaciisa midigiyo, wacan shimaalihi bidixdiisa, oo xagga iyo xagga u kala hufay maalkii oo aad u bixiyey baa laga jeeda. wa qaliilu maahu, wahum kuwaasina qaliilun, kuwa yar weeye maa, aad u yar. wa qaala nabigu wuxuu yidhi, makaanaka abuu darrow, makaanaka ilzam, makaanaka halkaaga sii joog, xataa tiika, intaan kaaga imaado. wataqadama nabigu waa hormaray, hayra baciidin, xaalay tahay meeshan uu hormarayaa meel fog kayrkeed xaalay tahay. fasakaa marka, fasamictu waxaan maqlay, sawtan sawt baan maqlay, buu yidhio, faaradtu waxaan doonay, an aatiyahu, nabiga inaan u tago, ka daba tago, sawtkiiba xoogaa shakiiyo shaqartii, waxaan isiri, amaaba nabiga laasiiba, maa ka daba tagti. uma dakartu, markaasaan waxaan xasuustay, buu yidhi, qowlahu nabiga, qowlkiisii, makaanaka xataa aatiyaka, intaan kaaga imaado, halkaaga sii joog, u yidhi, waan xasuustay.
falamaa jaaa markuu yimaaday nabigu calayhi salaatu wasalaam meeshii uu igu yimid qultu waxaa yaa rasuul allah ilaahi rasuulkiisiyow alladii samictu maa huwa alladii kii muxuu ahaa samictu aan maqlay amase qaala waase ku raawiyay wuxuu yidhi abudar wuxuu yidhi asawtu maa huwa sawtu sawtkii muxuu ahaa alladii sawtkaasoo samictu aan maqlay qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wahal samicta ma maqashay qultu waxaa yidhi nacamhaa waan maqlay qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam ataani waxaa ii yimid jibriilu jibriil baa ii yimid afa qaala wuxuu yidhi man maata qofkii idinta manko min ummatika ummadaada ka mida laa yushriku xaal uusan la wadaajinayn billaahi shayan uusan la wadaajinayn gaalnimo uusan ku dhicin dakhala aljannata jannaduu gelayaa ama saabiqiinta macood u gelayaa waa loo dhaafayaa ama waxa weeyaan inta laga gooyo ayuu bacda markaasi laaxiqiinta bacdigooda gelaya nimcooda gelaya qultu waxaa yidhi buu yidhi wain facala kadaa wakadaa wain zanaa wain saraqa ayadkulu jannata mase gelayaa wain zanaa wain saraqa qaala nacam buu yidhi haa waa gelayaa can abi saciid alkhudriyi waxaa laga warinayaa radia allaahu canhu allah ka raali noqday qaala wuxuu yidhi can nabi nabi waxaa la ku wariyay sala allahu calayhi wasalam qaala nabigu subana wuxuu yidhi iyaakum waaljuluusa cala aduruqaat uxadiru iyaakum adinka iyo waxaan idinkala digayaa iyo waaljuluusa fariisasho cala aduruqaati duruqyada la fariisto meelaha dariiqyaasha ah ee dadku marayaan in la fariisto ayaan idinkaga digayaa buu nabigu calayhi salaatu wasalaam faqaaluu markaa saxaabadii waxay yidhaahdeen maa lanaa buddun minhaa yaa rasuul allah maa lanaa annaga nooma sugnaanin buddun deeqtoon minhaa duruqda innamaa in kalama hiya duruqdu majaalisunaa makaanu fadhiyadeenni wey nataxadasu waanu ku sheekoonnaa fiihaa duruqda waan ku sheekoonnaa qof la arkaba markaa waxa meesha laysku warsado meelaha beeraha midda baxday iyo waxa beerta markaa waxa weeye hadday hallowda waxa u daawaa iyo meesha waxa weeye roobku dhinaca u badan yahay iyo meelaha laysku warsado qaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam fa idaa abaytum haddaad diidaan ila almajaalisa fariisi mooye wax kale haddaad diidaan inaad fariisitaan mooyse kale haddaad diidaan fa acduu siiya adariiqa dariiqa xaqahaa xaqeeda siiyo haddii aad diidaan wax kale inaad fariisitaan mooye marka haddaad fariisateen marka xaqeeda siiya qaal waxay yidhaha maa xaqu dariiqi ilaahi rasuulku siiyo dariiqa xaqiisu waa maxay qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam gaddu lbasari wa kafu ladaa wa raddu salaami wa amrun bilmacruufi wa nahyu can lmunkar waxa weeyaan dariiqa xaqiisu waa gaddu lbasari aragga in la laabo wey cawraatu lmuslimiin in aragga laga laabo waxa la wixii meeshaas marayo ceebahooda inaadan daalacan muxaramaadkooda inaadaysa ka laabto wa kafu ladaa iyo dhibkii oo la reebo dariiqa wixii maariinta dhibayo oo laga qaado oo laga reebo godka la xabaalo dhagaxa laga qaado qodaxda laga qaado waxaa dariiqa maariinta waxa dhibayo muslimiinta in laga qaado wa raddu salaami iyo salaamta radinteeda hadii dariiq baa joogtaa oo dad badan baa ku maraya in salaamta aa radiso wa amrun amar bilmacruufi wanaagga la faro haddaad aragto wax xumaata ah inaad dadka wanaagga farto xumaatadana reebto iyo wanaayun reebi can lmunkari la reebo munkarka dariiqa xaqiisu waa kaas bu can cabaayata bni rifaacata bni raafici bni khadiijin can cabaayata bni rifaacata bni raafici bni khadiijin waxaa laga warinayaa can jaddihi oo raafic bni khadiija uu ka wariyey isaguna qaala wuxuu yidhi kunnaa waxaan ahaanay maca nabiyi nabiga miciisa sala allahu calayhi wasalam awowihiisii raafic ibnu khadiij baa dhahayo kunnaa maca nabiyi nabiga miciisa ayaan ahaanay sala allahu calayhi wasalama bidilxulayfa meesha dilxulayfa la yidhaahdo ayaa nabiga miciisa ahaanay sala allahu calayhi wasalam fa asaaba annaasa dadkii waxaa asiibay juucun baahi baahi daran baa dadkii asiibtay fa asaabuu dadkii waxay heleen ibilan geel bay heleen iyo waqanaman ari
geel iyo ari oo qaniimo ayay heleen. Fanadda waxaa cararay minhaa ibishii xaggeeda baciirun baa cararay. Neef geela ayaa carara baciirku lab iyo dadig mid kastaba waa lagu idlaaqi karaa. Neef oon geela ayaa cararay ama labhaada maradig ha ahaa. Fadalabuu saxaabadii way dalbeen, hu baciirkii bay dalbeen, walcaydii cagtaa la maalay. Fa acyaa wuu noojiyey, hum saxaabadii buu noojiyey, waa noojiyey, waa la wada daalay, waa la xuurtooday. Wa kaana waxaa ahaaday fil qowmi qoomka dhexdiisana khayrun fardu ayaa ahaaday, yasiiratun yar, fardo badanna lama haysan. Fa ahwaa rajulun, nin baa wuxuu ku hoobiyey, rajulkoo minhum saxaabada ka mida, bisahmin gabuun ayuu ku hoobiyey. Nin saxaabada ka mid ahaa markuu daalay oo gaari waayey, intuu gabuunkiisa la baxay buu gabuunkii ku dhiftay oo toogtay. Faxabasahu llaahu, ilaahay baa xabisay gabuunkaas, baa ilaahay ku xabisay neefkii cararayay, gabuunkaas ayaa ilaahay ku xabisay. Suma qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ina lihaadihi, middan waxaa u sugnaaday albahaayimi, ee xoolaha awaabida, kuwa cararaya ayaa u sugnaaday oo ka mid ah awaabidaasoo ka awaabidilwaxshi, ugaarta kuwooda carara oo kale ah, kuwa banjoog ahaa ugaarta kuwooda carara oo kale, sidooda u cararaya xoolaha ka mid ah. Famaa galabakum, kii idinka adkaado idinka qaalib noqdaa, maago minhaa bahaa'imtii ka mida, fashnacuu, sameeya bihi maagaasi hakadaa, sidaas ku sameeyo. Wixii idinka qaalib noqdo aad gaari weysaan oo qaban weysaan, sidaas ku sameeya. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi, jaddii, awowgay baa wuxuu yidhi, innaa naga narjuu, waxaan rajaynaynaa, awow waake, waa Raafic ibnu Khadiij. Fa qaala, jaddii, awowgay baa wuxuu yidhi, buu yidhi, oo raawil xadiidka ahaa ayaa wuxuu yidhi, innaa naga narjuu, ilaahay rasuulku siiyo, waxaanu rajaynaynaa, aw amase nakhaafu, waxaan ka cabsanaynaa, washakuraw, narju lcaduwa, cadowgii baan rajaynaa, qadan berri, inuu yidhi, ama inuu yidhi nakhaafu lcaduwa, cadowgii baan ka cabsanaynaa, qadan berri, ayuu ku shakinaya. Walaysat macanaa, anaga micnana ma ahaanin, muddan midiyaalo, wax midiyaala ma wadanno, seefaha iyo warmahana hadda wax laguma garaaci karo, wax laguma birayn karo, waa dhib badan yihiin wax biraintooda. Marka anaga midiya ma wadanno, ilaahay rasuulkii siiyow, berina cadowga inaan la kulanno ayaan rajaynaynaa ama ka cabsanaynaa. Afanadbaxu, ma ku gowracanaynaa, bilqasabi, qasabka ma ku gowracan karnaa, qasabka geedka la yidhaahdo laama timireedka ama laama sankoreedka, geedka qasabka waxa weeye balka ee la filaaciyey, markaa wuu gowrici karaa, waxba goyn karaa, qasabkaas wax ma ku gowracan karnaa. Qaala, markaasuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa anhara adama wadukira smu llaahi calayhi fakuluuhu, maa shay anhara adama dhiig daadiyo oo wadukira smu llaahi, ilaahay isimkiisa lagu xuso calayhi dushiisa, fakuluuhu, cuna maagaasu, fakuluuhu ay maa dubixa bihi, wixii lagu gowracay cuna wey. Waxa dhiigga daadinaya waa birta, birta lama cunaye, waa maa dubixa bihi, waxa lagu gowracay cuna, wax dhiig daadiyo afba wax ku qala, wixii lagu gowracay waa idin xalaal cuna. Maa anhara adama dhiig wixii daadiya wadukira laguna xuso, marka la qalayay ismullah, ilaahay ismihi tacaala uu sareeyo, fakuluu, cunahu, maa dubixihi, cuna wixii lagu gowracay cuna, maa dubixa bihi, wixii maagaas lagu gowracay cuna. Laysa sinna ilig maahane, wadufra ciddi maahane, labadaasa laga soo reebo, ilig iyo ciddi wixii lagu gowracay iyaga lama cunayo, xalaal ma aha. Wasawaxadiukum, waana idinkaga sheekaynayaa, can dalika, madkuurkaasi iligii iyo waxaa idinkaga sheekaynaya ciddidiyo, ama sinnu iligii miya rabta, facadmu laf weeye, oo walcadmu laa taqdacu qaaliban weye, lafna sida qaalibka wax ma goyso, xoog wax ku disha maan, markaa facadmun laf weeye, waa madufru cididi miya rabtaa, famudda alxabashati, xabasho midiyahoodii wey, xabashada
midyahoodii weeye warkaa khaalifin yuhuudda wa nasaara nebigu waa in la khilaafo yuhuudiyo nasaara iyo dhaqankooda la khilaafo ayuu ayaa maxay ahayd yuu jideeyey marka iyagaa ceegada wax ku qasha buy isaga ceejiyaan naf markuu naf baxo cidiyaha ku ceejiyaan ayuu markuu naf baxaayay markaa cunaan marka waa xabasho midiyaheediiye adinka muslimiin baa tihiine taa waa la idinka reebay tashbiihan alkufaar inaad markaas cidiyeysataan sida qaalibkaana haddii ciddi wax afbax kuma goyso wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ana waxaa xadiidkan waxaa laga wariyey cabaayata bni rifaacata bni raafici bni khadiijin radia allaahu canhu can jaddihi awowgiisii oo raafici bni khadiija waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kunnaa waxaan ahaanay maca nabiy nabiga maciisa sal allahu calayhi wasalam bidi lxulayfati maashadi lxulayfa la yidhahdo fa asaaba annaasa dadkii waxaa asiibay juucun baahi fa asaabuu dadkii marka waxay heleen biibilangeeliyo waqanaman aribay adeen oo fanada waxaa cararay minhaa ibishii xaggeeda baciirun neefgeela ayaa cararay oo fadalabuuhu baciirkii bay dalbeen fa acyaa baciirkii wuu noojiyey hum saxaabadii buu noojiyey wakaana waxaan ahaaday fi lqowmi qoomka dhexdiisa khayluun fardo yasiirun yasiiratun oo yar fa ahwaa marka rajulu nin baa wuxuu ku hoobiyey rajulka oo minhum saxaabada ka mida bisahamin gabuun buu ku hoobiyey fa xabasahu allaahu ilaahay baa ku xabisay uma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina lihaadihi middan waxaa usugnaaday albahaa'imi xoolaha awaabida kuwa cararaya ayaa usugnaaday awaabidoo ka awaabidil waxshi ugaarta kuwooda cararo oo kala famaa galabakum wixii idinka adkaado idinka qaalib noqdo minhaa nicmoolayda xaggeeda bahaa'imtii xaggeeda wixii idinka qaalib noqdo fasnacuu sameeya addaxa weeye bihi maagiiba hakadaa sidaas u sameeyo fa qaala markaasu wuxuu yidhi jaddii awowey innaa annagan narjuu waxaanu rajaynaynaa aw nakhaafu waxaanu ka cabsanaynaa alcaduwa cadowgii qadan beriyana la kulan walaysad macana anaga maceennana muddan midiyaal ma aysan ahaanaynaa fanadbaxu ma gowracanaynaa bilqasabi qasabka waxma ku gowracanaynaa qaala marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam ma aadin qasabkii laftirkiisii ma banaaya masama banaana xukumkiisi ma aadine waa xukumkaas xukum ka caamsan u sheegay oo wixii markaa la diidayo kalimaan inta kaleo dhan waa ku banaan tahay bal qasab xataa uu soo gelayaa marka markaa wuxuu yidhi ma an haladama dhiig wixii daadiya oo wadowki rasuulullahi ilaahay isa salguusa calayhi dushiisa fakuluuhu ay fakuluu maa dubaxa bihi wixii lagu gowraca cuna laaxa laysa sina ilig maaha iyo dufar cidi maaha labadaasa laga soo reebay wasauxadidukum waan idinkaga sheekaynayaa can dalika arrinkaase ama sinu iligii facadmu laf weeye walcadmu laa taqdacu qaaliban wa ama dufru cididii famudda alxabashati xabashada midiyahooda can nucmaan ibni bashiirin waxaa laga warinayaa can nabiy nabiga xaaluu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaala nabiga suban wuxuu yidhi masalu lqaa'imi midka ku taagan calaa xuduudi illaahi ilaahay xuduuddiisa midka ku taagan iyo walwaaqici kan dhacsan fiyaa xuduudda masalkoodu ka masali qowmin qolo masalkeedoo kale wey qoomkaasoo istahamuu qurcaysteen oo qori tuurteen calaa safiinatin doon ayay u qori tuurteen fa asaaba bacduhum barkoodu wuxuu helay aclaha meesha qanka kore dabaqa koreeya ayuu helay wa bacduhum barkoodna wuxuu helay asfalahaa khanka hoose ayuu helay dabaqa hoose fa kaana aladii kii wuxuu ahaa fii asfalihaa doonta hoosteeda ku jiray bacdigii hooska macnaha hoos deganaa ayaa wuxuu ahaaday idastaqow hadday waraab dalbaan min almaa'i biyaha haddii ay ka waraab dalbaan maruu inay marayaan calaa man qolo dushooda mankoo fawqahum iyaga ka koreeyo waxay marayaan ku khasbihii inay maraan qolada iyaga ka korayso inay sii maraan kor marka tagaan kadibna biyihii halkaa ka dhacaan faqaaluu markaasi waxay yidhaahdeen qoladii dabaqa hoose deganayd low annaa annagu kharaqnaa haddaan dilaacin lahayn fii nasiibina annaga qaybtaan degannahay ee dabaqan ugu hooseeya haddaan dilaacin lahayn kharqan dilaac
oo biyaha halkaas aan ka dhuran lahayn oo walaam nu'di aanan dhibneen man fawqanaa qolada naga koraysa lakaan axsan saasaa wanaagsan haddaan hoosinta doonta ka dilaacino aan biyaha halkaan annagaaba uga dhowo maxaan kor u sii koraynaa kuwaas aan u hoos tagaynaa inaan biyo sii dalanno iyaga usii marno gurigooda meeshaana baa hoos ka dilaacsanaynaa hadday yidhaahdaan oo walaam nuudi aanaan dhibin man fawqanaa qolada naga koraysa mar walba aan sii marayna soo marayn aanaan dhibin lakaana axsan saasaa wanaagsanaan lahayd hadday saa yidhaahdaan fain wuxuu yidhi yatruku hadday ka tagaan fain yatruku hadday ka tagaan kuwii kore hum kuwa hoose hadday ka tagaan wamaana ay ka tagaan araadu ay dooneen kuwa hoose iyo waxa ay dooneen oo meesha dilaacinteeda haddaysan gacmaha ka qaban iska daayaan ayaa daarta dilaacsada halaku way halaagsanayaan jamiica dhammaan wainaa khaduu hadday kuwii kore qabtaan calaa aydiihim kuwa hoose gacmahooda qabtaan oo yidhaan war jooga war annagaa biyaha haddaan rabtaan idin aroorayno war haddaan sii mara idin dhibsamayno meeshaan ugu halaajinina najo way korayaan kuwa hoose war najo jamiica dhammaanna waa wada korayaan marka wuxuu yidhi midkaa diinta ilaahay ku taagan ee wadada saxdaa ku socda iyo midka ka dhacsan waa qoladaas iyo dunyaday wada joogaan waa wada degan yihiin haddii ay midka wanaagsani kan xun uu qabto waa wada badbaadayaan hadduusan qaban kana haajirina ka tegin waa wixii ku dhacay kan xun wixii ku dhacay waaba ku wada dhacay waa wada halaagsanaya mathalu lqaaim midka ku taagan buu yidhi calaa xuduud illaahi ilaahay xuduuddiisa iyo walwaaqici mid ka dhacsan fii axuduuda masalkoodu ka masali qawmin qolo masalkoodoo kale wey qoomkaasoo istahamu u qurcaysteen calaa safiinatin doon u qurcaysteen fa asaaba bacduhum barkood u aasiibay aclahaa meesheedii sare wa bacduhum qaarkoodna asfalahaa meesheedii hoose uu helay fa kaana aladii kii bacdigiina uu ahaaday bacdigo fii asfalihaa doonta meesheeda hoose ku sugnaa idaa waqtigii istaqow ay waraab dalbaan min almaa'i biyaha maruu inay marayaan calaa man fawqahum qolada ka korayso faqaaluu markaasay yidhaahdeen low annaa annaga kharaqnaa haddaan dilaacin lahayn fii nasiibinaa nasiibkeenna hoose haddaan ka dilaacin lahayn kharqan dilaac halka biyaha ka waraabi lahayn oo walam nu'di aanan dhibneen man fawqanaa qolada naga korayso lakaana xasanan saasaa wanaagsanaan lahayd fa in yatrukuu haddii qoladii kore hadday ka tagaan hum qoladan hoose iyo wamaa shay araaduu ay dooneen oo doonta dilaacinteeda ah hadday isku daayaan halaakuu kuwa kore way halaagsanayaan jamiican kulligood way halaagsanayaan jamiican haleen dhammaan wain akhaduu haddii kuwii kore qabtaan calaa aydiihim kuwa hoose niyadahooda hadday qabtaan najow kuwa kore waa badbaadayaan wa najow jamiican dhammaanna waa badbaadayaan عن أبي هريرة وعلى جواري رضي الله عنه قال وحير قال رسول الله رسولك إلهي وحير صلى الله عليه وسلم الظهر قادد كي يركب والله كرا بنفقتي بسبب نفقتي نفقين تسبب كذا يلا وكرا إذا كان هدوية هاي قاددكم مرهونة مثل الرهان لك هدوية هاي ولبن ذات الدري ضررت مده صاحبك عانه إذنه يشرب ولا عبا بنفقتي بسبب نفقتي نفقين بسبب كيس ايا لو عبا اذا كان مرهونا دوياي وعلى الذي كي دوش سنه وحا هذا يركب كوري ويشرب عبي النفقات النفقات كور سارن اسغن انه نفقي حولي با مركا نيف يا وحا الله حوي غاديدو اما لا رنيا اما لا لسنايو يا رهن لو دغاي رانت مركا raahinka iyo murtahinku meeshii ay ku heshiiyaan baa la dhigaa ay iskugu raalli yihiin haddii murtahinku inuu hayo lagu wada raalli noqdo isagaa haynayo haddii raahinku inuu hayo lagu wada raalli noqdo isagaa haynayo nin saddexaad in loo dhiibo haddii lagu wada raalli noqdo ninkaa saddexaadaa loo dhiibaya ninkii oon hayaa isagaa rabaa inuu biilo nafaqadisto oo nafaqeeyo caanaheeda iyo rukuubkeedana isagaa waa u xalaal korideeda u xalaal ila nafaqadu ku bedelanay adhaaru gaadiidkii yurkab waa la koraa biiri binafaqatii bisabab nafaqatii nafaqayntii sababkii sidaa waqtigii kaanu ahaada marhuuna mid la rahaan dhigay walabaan u darri walabaan u daati darri
dararta mid uu saaxiibka waa neefka irmaane caanihiisuna yushrabu alcabaaya binafaqati bisababi nafaqati nafaqa indi sababkii sayidaa waqtigi kaana u ahaada marhuuna mid la rahaan dhigay wacala ladi kii dushisa waxaa ahaada yarkabu koraya wa yushrabu cabayana annafaqatu nafaqa ay ahaato عن أسماء بنت أبي بكر وحالك وري قالت وعيتري كنا وحانا أنا إن أمر وإن الأمر عند الكسوف مذباتك أكتيزة مركة قرن أحد المذبات بالعتاقة بأن لا فري حرين إن أنا أضوم حرينه صدق الله بحنه لصوت صومه لو حوي استغفارته طاعي على أمري سيد النبي مشاوي عليه الصلاة والسلام إن سوى الغمر آيتان من آيات الله فلا ينكسفان أما فلا ينخسفان بذنوب بموت أحد ولا لحياته وإنما ينخسفان بذنوب بني آدم لبدد ما أمده بادان مثل ما شديس يمدن وحاوي نرشيس أذنك إذن كم ذا أمركي أي وحاوي إبراهيم أول انتي أي أقرح ذو ماذا بادي مركز وحاوي لهين ضدكي ويلك النبي إبراهيم هذا لما شديسة أيها أغراح دي لماذا بعد نبي مركز وردنا وحيري ماذا لما شديس إيهد على شديس إيهد على شديس مدودنا لماذا بعدان طيح إيه أغراح دي وعلى بقى يضو إلهي إسكاليه وحي لماذا بعدان بذنوب بني آدم بني آدم كذنوب تيسة مركز وإن طابا كان يتضرع يصدقه يحرين يوحق إن للي ماذا البخاري إمام البخاري قال وحيري قال النبي محمد صلى الله عليه وسلم لكل امرئ قفل أركب حسن هذه ما نوى وحن يست ولا نية نية وما سنان للناس كيها المامي يو المخدي متك قفي متك قفي نية وما سنان متك المامين نية وما سنان رواي النية ذو حويان عزم بأبان تيبؤان عن أبي هريرة وعلى قبري رضي الله عنه عن النبي نبي حال قبري صلى الله عليه وسلم قال وحير إذا أتى أحدكم أحدكم مدكين قادمه إساق قادم كيسو بدعامه عدو عنتدي سئولي ماذا وحو كان خادم كيسي أي مدكين وحو كان دعام كيسي فإن لم يجلسه خادم كهدوسا فريسين معه إساق معيس أور إلا فريسو إلا عنه هدوسا داينين فليناوله هكسيو وها اتاغو فليناوله خادمك ها اتاغو لقمه لقمه او لقمتين او لبا لقمه ايش اكب حيره توسن لف انتو فريستو سن لسي وخ كسينين او اكلتن هالمرعند او اكلتين اما لبا مرعند ولقمه او لقمتين اكلتن او اكلتين فإنه خادمك ولي وحو تولي علاجه صفر سمينتي سو صفر سمينتي سسقى توليي حق بانبوكو يا شي إشي سوى الراعيسا وينو بهايا لغيابا حوغا عمرك أمل فريس إسي وناكسينا صفر صفر إسي لعن أما وحوك إسي وركات عن أبي هريرة وعلى قبري رضي الله عنه عن النبي نبي حول قبري صلى الله عليه وسلم قال النبي سبحانه وحيري لو دعيت هذه الله يوير لها إلى كراع مجن هذه الله يوير لها كرغة مجن أي يقول دياره إي إمو ومحاوي مرتقات كاس إيسو إيقو إمو هذه الله إليه لها وهذا مجن وعلى غريمة الله ساقي وليبه وليبه مجن بامان دياري أو ذراعاً أو ذراع أو سهد إلا يغير لها إلى ذراع تقوك هد إلا يغير لها لا أجبت وأنا أجيب لها ولو هدية هد إلا يهدي إلا إلي يعني ذراع تقوك هد إلا يهدي إلا أو كراع أما مجن الله قبلت وأنا أقبل لها يعني وحوال كان نبي عليه الصلاة والسلام أوقع يوضي مجن تأيي تقوك توحوق يوضي إنه مقصد كإساق أما أهاتو هدية للسين أيوه أما ها هاتو داعيق أوي يا رياه إنو ساندانين ترين وحا للسين أيوه قفك وحسين أي قلبي جيسا يوضي بيريد ديسا إنو دانين أيوه ووحا الدنيا داني وحا قيمة أكتساك لما لها أيوه قفك أسجعل إنو قرقي سماعنت النبي قد تقوه ومحنوها اللقى يفسده وحا كتره
intaasuu danaynaya qalbigiisa inuu dib yaalo. qofka intuu soo qaaday gurigiisii wax ka soo qaaday nebiga u keenay, waxaa ha weynaada ha yaraadeena qalbi wanaaggiisa iyo kalsoonidiisa intaasuu danaynaya. waxaan u keenay ha weynaadaan ha badnaadaan waxba macnaa adduunya agtiisa kalama lahayn nebiga calayhi salaatu wasalaam. sidaasaa marka waxaa la rabaa in aad midka muhdigaaha wax hadiyeynaya inaad fiirisida hadiyada inaadan fiirin. marba haddii wax lagu soo hadiyeeyo, haddii markaa waxa weeye qalin geedahoo la qoray lagu soo hadiye lagu siiyo, inaadan loocloocinoo fiirin. muxuu tarayaa ee qofka muhdigaaha wax hadiyeynaya inaad sarafidda uu ku sharfay inaad fiirisid. عن أنس وعلى قولنا قال وحير أتانا وحن نويب رسول الله رسولك الله صلى الله عليه وسلم في دارنا قريقا نقو نوغو يميد أنس بن مالك ويضي في دارنا هذه الدار تنظن أو تنه أيا نبي نوغو عليه الصلاة والسلام فاستسقى وراب دلب ورح الله يسوى ورابي ومناي فجعلنا وحن قد قلنا فحلبنا له فحلبنا وحن لسني lahu nabiga waxaan u lisnay shaatan neef ari ah shaatada lana anaga noo sugnaatay neef ari ah anaga noo sugnaaday ayaan soo lisnay. summa shibtu waan barxay hu labankii baan barxay xalbiga caanaha laga lisidaas caanaha laga fahmay baa loo celinaa damirka. summa shibtu waan barxay hu labankii baan barxay la lisay min maa'i bi'rina ceelkeena biyihiisa haada oo kanahan ku barxay. waxaa dhaqan u ahaa reer miyiguna ay weli hadda yaqaanaan qofka hadduu aada u aaman yahay biyaha lama siiyo, biyaha toos looma siiyo, waa laga barxaa, waa ma tagayaa biyaha oo soo celinayaa. hadduu oon zaa'id u aaman yahay waxay u qaboojiyaan muxuu ahaa shaaha oo kaleeto way u qaboojiyaan ama caanay biyaha uga barxaan, markaas jirku waa qaadanaya. marka waxay wuxuu yidhi waa barxay biyihii caaniiban iyo biyihii intan ka barxay ayaan siiyey. faacdaytu waan siiyey. suma shibtuhu labankii baan barxayo min maa'i bi'rina ceelkeena biyihiisa ayaan ku barxay haadihi oo middana faacdaytuhu waan siiyey wa abuubakrin abuubakarna can yasaarihi bidixdiisa ayuu joogay nabiga bidixdiisa ayuu fadhiyey wa cumaru cumarna tujaahahu nabiga hortiisuu ka soo jeeday wa acraabiyun mid ree baadiyeyhina can yamiinihi nabiga midigtiisa ayuu joogay. falamaa faraqa nabigu markuu faaruqay cabitaankii qaala cumaru cumar baa wuxuu yidhi ilaa sidii caadada ahayd nabiga way wada yaqaaneenoo nabigu sharaabka waxbuu soo reebaa. markaasuu cumar wuxuu yidhi haadaa abuubakrin ilaahi rasuulkiisa kan waa abuubakar. abuubakarna xaggee jiraa? dhanka bidixuu ka jira. wuxuu u ishaarayaa marka hambadiisa inuu siiyo haadaa abuubakrin. faacdaa nabigu wuxuu siiyey hambadiisii faacdaa wuxuu siiyey nabigu alacraabiya acraabigiibuu fadlahu hambadiisi siiyey acraabigiibuu hambadiisa siiyey dhanka midig jiray. cumar oo hortiisa fadhiyey ma siin, abuubakar oo dhinaca bidix ka fadhiyana ma siin, acraabiga dhanka bidix dhanka midig ka fadhiya ayuu siiyey. suma qaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam alaymanuuna alaymanuuna muqadamuuna alaymanuuna kuwa midigaystay ee midigta jooga alaymanuuna kuwa midigaystay ee midigta jooga iyo muqadamuuna waa kuwa la hormariyey. iyagaa la hormariyey alaa hooy fayamminuu midigaysta ayuu yidhi alaa fayamminuu midigaysta oo mar walba dhanka midig wax u dhiiba hormariya dhanka midig midigta hormariya. qaala anasu wuxuu yidhi fahiya marka in la midigaysto oo dhanka midig wax loo hormariyaay sunnatun sunna wey salaata maraat saddex goor bi fahiya sunna fahiya sunna waxaad dhiibaysid inaad dhanka midigtaa ku hormarisid fahiya sunna. an caaishata allah subxana